wasiir kow xildhibaan cabdullaahi maxamed cadow wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka hirshabeelle labo xildhibaan cabdulqaadir cismaan cabdisalaam wasiirka cadaaladda iyo garsoorka saddex xildhibaan cabdiwali sheekh cali wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada afar xildhibaan maxamuud sheekh cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha shan xildhibaan cali xaaji cabdulle isgow wasiirka beeraha iyo waraabka lix xildhibaan cabdiqani cabdullaahi hilowle jenyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska todobo xildhibaan shucayb cabdikariim muumin wasiirka biyaha iyo macdanta sideed xildhibaan iidle siyaar sheekh khaliif wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda sagaal mudane cabdimahad cabdullaahi qoorgaab wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka toban xildhibaan abuukar xasan cali maqaney wasiirka diinta iyo ooqaafta kow iyo toban xildhibaan axmed cumar gaabow wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta laba iyo toban xildhibaan maxamed ibraahim cali sambuur wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha wasiir dowlo kow xildhibaan cabdisalaan gacal cadow wasiir dowlaha shaqada iyo shaqaalaha labo xildhibaan cabdirashiid cabdikariim warsame wasiir dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda saddex xildhibaan abuukar xasan abuukar wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare afar xildhibaan maxamed cabdalla cali carab wasiir dowlaha dhallinyarada iyo isboortiska shan xildhibaan maxamed axmed faarax colombo wasiir dowlaha warfaafinta hidaha iyo dhaqanka lix xildhibaan maxamed cabdi cali maxamed dheere wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka todobo xildhibaan cabdifitaax cabdulqaadir cadow wasiir dowlaha amniga gudaha sideed xildhibaan cali cismaan ibraahim wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha sagaal xildhibaan cabdullaahi cusable barre wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose wasiir ku-xigeen kow xildhibaan maxamed bashiir qaasim daqare wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka labo xildhibaan cabdiraxmaan cabdi iidow kayre wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska saddex xildhibaan cumar maxamed cumar wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiska afar xildhibaan cabdikariim maxamed diiriye wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha shan xildhibaan maxamed cali xuseen geelsuge wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka lix xildhibaan maxamed cabdiraxmaan kayre wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo federaalaynta todobo xildhibaan geelle isaaq warsame wasiir ku-xigeenka amniga gudaha sideed xildhibaan cabdilatiif maxamuud xaaji cabdi wasiir ku-xigeenka biyaha tamarta iyo macdanta sagaal xildhibaan maxamed yuusuf celow wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha toban xildhibaan maxamed digaale cabdullaahi wasiir ku-xigeenka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka kow iyo toban xildhibaan ismaaciil cabdi qaasim wasiir ku-xigeenka caafimaadka laba iyo toban mudane xasan cali cabdullaahi wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha saddex iyo toban mudane cabdirashiid cali cadow wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka afar iyo toban xildhibaan maxamuud xuseen mooge wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda alle ayaa mahad leh wareegtadan waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane dr maxamed cabdiwaare waa uuna saxiixa